بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دوله البلش دوله دعاله كجوكتان ومركله ايرو تي في وبرنامج ان رتي كو افتي ميدونا وحبدان او كداسون بلشده الصوماليه غار اهم بلشده كدقن غوبلده وقوي برنامج كا وحانو مغادرني هدفكي جمهدي اس ان ام يو اسمه مامورك الصوماليلان برنامج كا وحانو مرتي اقويهن وهي ارق او اه وحبدان او ارمهان مانتا ان كادلينو وسو جوغي ومدن الحاج جامع يوسف إبراهيم وكل غن مجالدة برمنغهام على رجع إنجلترا مدن كسلو أيرو تي في أذبح مهستين أيرو تي في يو هولدين هذا تبع أذبح دين بعدين يا وان صدوق وان لو ويا هاي إن سان أقول قلنا إن قندق برلامش كنا أما بعن ده فرنا بالمرك كوبات محوها هدف كي جمهدي إس إن إم يو وحي هيك سنسي صدوق هو مهست هاي إن هجامية een marka hore horta jabhada SNM iyadu 82 bay bilaabatay laakiin waxa ka horeeyay jabhada yahay soo dab oo Soomaalidu oo dhan wada galeen wqooyi iyo koonfur ay wada galeen waxa marka afduubay jabhadii Cabdullaahi Yuusuf afduubay oo SNM ka dhigay dadka wqooyi jabhada soo dab ay ku jireen markii dambe way kala baxeen oo wqooyigi iyo dadkii kale koonfurtu qaar way ka soo noqdeen jabhadii arna beesha ku shaqeysteen qolada reer wqooyiga ee beesha dhexe hargeysa iyo bulux waxay ku adkaysteen inay joogan oo ay ciina sameeyaan askar badan oo ragii ka dagaalamayay markii hore ka soo horjeeday SNF oo iyagu deganaa gobolada ee Galkacyo iyo Garoowe iyo Dhuusamareeb oo ciidamadii Soomaaliyeeda ragii hoggaaminayay iyo ciidamada Soomaaliyeed ayaa gudaha soo galay oo u badnaa gobolada wqooyi ee hargeysa iyo bulux dabeetu waxa halka ka dhalatay inay aasaasi karaan jabhad hubaysan iyo garab siyaasi ah marka garabka siyaasi oo gudaha ka jiray ba markii dambe 1982 waxay fadhiisteen meesha la ingiriiska arra ingiriis markay fadhiisteen waxay damcay ku dhawaaqaan wax la yiraahdo jabhada SNM dabeetu waxa u tagay nimar reer wqooyi oo Samaroon Ise Dulbahante iyo Warsegelle oo walba ragga hoggaamiyaal oo Cali Garaad jaamacaan ka xusi karo iyo Sakraaliyo ay u tageen waxay yiraahdeen maya arrinta anaga iskale anaga samaysanay tahay wqooyi aynu isugu nimaano marka hal la gaaro qoladu way iska soo noqotay wqooyi iyo go'aankoodii marka waxay sameeyeen jibin la yiraahdo reerka deegaanka Hargeysa iyo Burco inay jabhad ku dhawaaqaan jabhadaasina ay ka dagaalamaan Burciye Hargeysa that's why marka dadka wqooyiga degani arrinta mid kama ahay jabhada waxaa iska lahaa oo saldhig u ahaa SNM reerka dadkii kalena way u diideen labadna baan markii dambe ku hadhin lahaa Siciil Cali Giir lahaa Boomadiin iyo nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Talwaayey in lahaa Siciil Deere oo isaguna ku dhintay shil gaari aagalaas canood laba way iskaga soo noqdeen iyo nin anaa faqsi la yiraahdo way iskaga soo baxeen laakiin ninka la yiraahdo Siciil iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan way ku ahreen ilaa intii la soo galiyay 88-kii dhulka arrintaas waxay ku tusaa markay joogeen gudaha iyo dibadda laba gruub bay ahaayeen gruub Soomaali weyna oo Soomaali weyn iyo barnaamij Soomaali weyn wada iyo gruub taa ka duwano ummada ku beeraya dadka deegaanka cuqdad iyo la dagaalan dadka koonfur ama dadka deegaanka ku ceeranba labadaas gruub marka gruubka waxa xoog weynaa dadka cuqdada ku beeraya askarta u badan gruubkaas waxay sameeyeen laba shay oo ah say dad u helaan kow inay la culoobaan dadka deegaanka ah ama Warsageli Dulbahante Ciise Samaroon iyo inay ciidanka dowladda Soomaaliyeed weeraraan arrintaas muddo badan bay u suuragal weyday waxay suuragalnimadeedu noqotay waqtigii 87-88 ay heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya baa heshiis dhex dhacay dabeeta waxaa Itoobiya culays soo fulay ah Eritrea oo aad looga qabsaday dabeeta waxay u baahdeen ciidamadii bariga ka jooga inay qaadaan that's why migista wuxuu ka faa'iideystay ciidamada inuu qaado dabeeta heshiis buu la galay Maxamed Saad Barre heshiiskii wuxuu dhaliyay in la soo faaruqiyo furumihii laga hor fadhiyey ee SNM ay soo gal weyday laga soo faaruqiyo oo dib loo soo baxo 2 km toobna ciidankeedi qaato iska ay heleen u dem jireen way is abaabuleen waxay goostay hal go'aan oo ah in xabadda gudaha geliya haddaan gelin arrintoodu socon mayso waayo colaad ma socotaa oo reer way isdilaan laakiin ka burco iyo Hargeysa joogaa oraadina haysatee nabad bay ku nool yihiin oo berberana waa laga shaqaysta way dadku nabad qaba oo Hargeysa burco waxay magaalada kugu qiimaha badan Soomaaliya anigu waxaan garanayaa burco oo ah magaalada ugu caalamisan xagga dhaqaalaha Soomaaliya baan anigu soo joogay oo
xoolaha maada ilaa iyo koonfur ilaa galbeedka soomaaliya ay burco lagu kala wareejiyo berbere laga dhoofiyo. arrintaa way u cuntay s n m iyo gruubkaas. waxay marka goosteen ay xabadda gudaha keenaan. sababay ku keeneen marka barnaamij bay heleen, ciidamo inay loo soo qaaday, wadooyin ay soomaali bay heleen. ciidan iska fudud oo 700 oo nin wadanaysa oo jabhada oo susayda baa horta burco soo galay. maalinkay soo galeen ma badan baa joogay, burco waxaa joogay iyo hargeysa almost gas baa joogay, waxaa joogay qeyb baa joogtay. qeybtu qofka yaqaana wuu yaqaanay, waa ciidan aad u fara badan oo wax walba haysta. yani 700 nin waxba ma qaadi karin, lakin waxay rabeen inay dad helaan oo dadka inta la dhibaateeyo dadkuna ay raacaan. taas way u hirgashay. markay burco soo galeen, xabadihii ay dhacdheen already way ka gurteen. aniga nin baa wuxuu igu yidhi iyaga ka mid a, markaanu soo galay waxaanu urursanay dawo iyo raashino, waxaanu isku urursanay dugsigii farada gacanta. dabeeto annagoo bixi rabnada baa shacabkii noo yimaadeen oo yihahdeen xagga u baxaysan qoryaha la siiya. horta arrinta shacabkii markay u yimaadeen reer buco ee aroorti maanta u yimaadeen galabnimadii ay hubkii siiyeen, markaasi waxay noqotay inay degaan oo ay xabaddii sii ballaarto oo dee shacabkii magaalada deganaa iyo baabiyihii oo laga soo galay baa waxay noqotay in magaaladii xabad meelo noqotay. taa waxay u suuragelisay inay u gudbaan hargeysa marka oo qorshahoodii labaad haddana hargeysa ay geliyaan. arrintii marka waxay heleen dadkii gudaha joogay, dhibtiina waa ku dhacday. actually dee xabaddii labadan xabadood dhacayay waxay dhibaateynayaan dad shacaba. shacabku marka waxbay u arkayaan aragtidaasi dagaal bay ka qaadanayaan. dhibaatadii marka way qaateen shacabkii. ta labaad ay sameeyen waxa weeye inay la dagaalamaan warsangeli, dhulbahante, ciise iyo gudbashi oo ay weeraraan, jabhad ahaan ku weeraraan. waayo dadkaasi may hubaysneen markii hore. actually anu waxaan garanayaa dadka warsangeli iyo dhulbahantan deganaa agaas dhulka kalen warbaan ka hayay may hubaysneen. ciidamoon baa joogay lakin ma hubaysneen. waxaan garanayaa magaalada buuhoodle kore aan ciidan joogin jeer bay soo weerareen. buuhoodle sabab ay usoo weerarayaan ma jirin. ujeedadu waxay ahayd in reer buuhoodle iyo dadka deegaankaasi ay col noqdaan oo dadka degan habar jeclo iyo dhulkaa degay aynan degaan ka helin, nabadgelyo ka helin nimanka la yaado dhulbahante oo ay degaanka saa ku galaan. tiina way u suura gashay. marka waxay heleen dadkii oo ay colaad geliyeen, dadkii oo dhibaata ku dhacday, labadaa shaybaa marka waxay u sahleen inay dadkii helaan wayna ku dagaalameen. taasaa marka ujeedaday ahayd midnimada raggii midnimada wadi bedeshay oo ay waxaa la soo haray raggii midka ahaa oo aan ka magacaabi karo nin la yaahdo maxamed axmed jaamac halac iyo nin la yaahdo yaxye sheekh ibraahim oo nina galbeed kasoo jeedo hargeysa, nina bariga burco kasoo jeedo, ay heleen jaalis ah inay dadkii ku abaabulaan cuqdad iyo dagaal iyo in la yaahdo dadkii waa la dilay, waa la dilaayey. markaa anu waxaan dareemayaa s n m inta ay u geysatay degaamada ku hareereysan iyo dadkeeda intay u geysatay maxamed siyaad barre inta u geystay intay s n m u geysataa ka badan oo shuura wayahay. waxbaan doonaa halka kaa weydiiyey, wax yar gadaal u fariiso adigoo mahadsan. ya maxaad inooga sheegi kartaa shakhsiyaadka doonayey midnimada oo markaa hadafkuugu ahaa in dowladda soomaaliyeed markay meesha ka baxdo midnimada dib loo abuuro, iyo shakhsiyaadka doonayey in dadka yani dhibaatada saad sheegtay dhibaatada lasii quriyo, bal inoo kala qeex labada kooxood yay kala ahayeen? laba gruub bay ahay. gruub horta askar buu ahaa, askartii faraha badnayd maxamed siyaad barre lasoo shaqaynaysay. gruubna waxaa gruubkii sibilka ahaa ee cabdiraxmaan tuur iyo siilaayo iyo raggaal ahaa. marka labada gruub, gruubkii askarta ahaaba waxay xoog u heleen dhallinyaradii bay hanteen, gruubka kale way hanan kari waayeen. gruubka marka nabadgelyada iyo soomaali weyn rabay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii markaa jiray ee s n m markay soo galeen cabdiraxmaan axmed cole allahu naxariisee baa wuxuu ka mid ahaa dadkii midnimada doonayay. gruubka doonayay in aan lagu noqon oo xoog wax lagu muquuniyada oo ilaa haddeer dee xooggii qaba waa gruubkii askarta ahaa ee ay hogaaminayeen raggii dee badankooda waa dhinteen. raggii horta dagaalamayaye sharafta lahaaye ama midnimada wax ka tari lahaa horta waa dhinteen. oo axmed macalli haaruun nin la yihahdo gaashaale sare ah oo raggii aqoonta lahaa militariga ahaa, nin la yihahdo maxaytay lixle, raggii rag badanoo caynkaasoo aqoon leh oo waxna ka tari lahaa waqtigan maanta jooga way dhinteen. waxaa soo galay marka raggii la dhihi jiray lalama tashan karo iyo gruub muqdisho ka yimi oo iyagu markii horeba muqdisho joogay oo aan kaba teginba tallaaminba baa ishelay. labada gruub baa iskaashaday marka. labada gruubba waxay noqdeen in gruubkana ay iska maydhaan maadaama s n m dagaalantay ayna s n m noqon inay ismaydhaan oo yihahdaan annagu reer sheekh saaq baanu nahdo halkaa xamar baanu kasoo abaabulayna wax iyo gruubkan s n m ahaaye askarta ahaa inay isdhexgalaan laba gruubka kalena laga adkaado. taasaa waxay keentay marka jaans
in group kan SNM ta hadda ina bi ina biiyo ninkii ina kaan nimad dagaal gala maahin sida xaqiiqda la sheegay ama dad badan goobaha ay ku jireen dagaal ma gali jirin minna wuxuu ahaa abaabulka iyo kicinta oo ila kaahib buu ahaa minna wuxuu ahaa nin uu shirar iyo qaqabto oo marba dadka la shirsiinayo iyo doorashooyinka iyo mas-uulka abuu ahaa laakiin nin furin leynta tegi jiray ma ahayn labadooda midna waxaa ka muhiimsanaa ragaan dagaal askar ahayn oo haddana siyaasadda ku jiroo dagaalamayay oo de cali gureebaba sheegto anugu askari ma ahayn bu lakin waan dagaalami jiray kuwa aan askar ahaynba oo dagaalamayn jirin ba haddeer na hogaaminayu kuleeyay isagaaba kuleba marka waa gruubka askarta ah ee aan aqoonta badan lahayn baa la wareegay hogaankii shacabka wayna olred gruubtoodiina way heleen wayahay waa barnaamij aad u dheer qaybaheena dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa faahfaahinteeda waxaa jira marar aan wareysanay raggii buddegayaasha ka ahaa SNM-ta inay sheegeen in aysan marnaba jirin qodob odhanayo in soomaali la kala gooyo laakiin qorshuhu uu ahaa in soomaali isu timaado in marka soomaali la kala gooyo oo tan iyo maalinka maanta soddon sano kadib weli ictiraafkii la raadinayo annagoo u iman doono dhismaha somaliland halkaasi maxaad inooga iftiimin kartaa maxaase loo cuskaday anigu waxaan qabaa waxaa la yihi geedkii rool lagu koro rool baa looga soo degaa anigu waxaan qabaa markii anagu xataa aanu bracad tagnay dad goosiga nabadgelyaanu ka shaqeynaynay ma ahayn in la gooso laakiin de shacab hubaysan oo aan nidaam lahayn oo qoryaysito oo la kiciyey waa dareemi kartaa waqtigaa xaaladdu waxay tahay xataa jabhadda laftoodii raggii hogaaminaya xasan ciise jaamac ciise xasan ciise iyo guddoomiyeenkii iyo cabdiraxmaan axmed cali waxay yidhaahdeen anagu ma xakamayn karo shacabkan laanu shacabkii waxbaa loo sheegay waxaan xusuustaa maahmaah la yidhaahdo ah nin baadiye ka tegay oo magaalo tegay baa layidhi qubayso shukumaankiina waa kan saabuuntiina waa kan biyahana sidaasaa loo furaa marka ninkii mug looma sheegin biyaha waa la xidhaa laakiin waxaa loo sheegay biyahana in la furo saabuunta laismariyo taas waxay dhacdeen maantao dhan ninkii musqusheena ku jiro biyihii isku socdaan saabuunta la ismariyo ilaa markii dambe loo soo gurmado la yidhi wabal xid biyaha albaabka fur aan ku tusna meesha laga cidhe marka shacabka la dagaal geliyey ama la hami kiciyey looma sheegin wax la yidhaahdo waktigaasaynu ku eegnahay oo amaynu kaga baxaynaa waxa waxa le waa goosanaynaa keliya laakiin meelay ku dhammaanayaan looma sheegin ilaa iyo haddeer shacabka halka ku taagan yahay anuu saan qabo marka rajadu way adag tahay dadka dhallinyaro fara badan iyo dad fara badan oo mar kale iyo midnimo ku dhawaaqayaan waan arkay waxaan arkaa markaan hargeysiya tegi jiray dhallinyaro fara badan oo disbrate ah oo aan shaqo ahayn oo badda oo ulisi socota kuwaasi waxaan qabaa inay wax ka bedeli doonaan marka nimankan askariyiintee toddobaatan jinkii ay ka baxaan meesha in dhallinyaro badan oo rajo qabaa ay rajada la imaan doonaan baan anigu qabaa saasaan qaba waa laga rajo qabaa weli wayahay qodobkan waanu ka gudbeynaa wax yar gadaal u fariiso adigoo raalli ah waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo dhismihii maamulka somaliland inta badan waxaa la yidhaahdaa bulshada somaliland ama gobollada waqooyi kama aysan wada tashan haddana tan iyo maalinka maanta weli dadku way isisitaan oo way iswataan oo in badan oo ka mid a nabaddaasi ayay ilaalinayaan in somaliland la dhiso iyadoon la wada lahayn maantana dee xaaladdu halkaa marayso bal halkee kasoo bilaabatay aragtidan waa arrin fiican su-aashani su-aashani waxay kasoo bilaabatay jabhadda SNM markay abaabulayeen waxay ahaayeen reero reer walbaba markii ay abaabulayeen golaha dhexe waxaa khasaba ninkii ciidan la yimaado inuu golaha dhexe tiro kulahaan lahaa marka ciidanka iyo golaha dhexe baa isku xidhnaa iyagoo golihii dhexe iyo ciidanku isku xidhnaabay sidii kusoo galeen markay sidii u yimaadeenna isma bedelan waxe reerihii weli waxay qaluubtooda kusii xidhan oo maskaxdooda kusii xidhan inay SNM yihiin golihii dhexe SNM-na waxay kulahayn ay maanta rabaan dadka deegaanka la ee waqooyi ay wada degan yihiinna ay yihiin dada iyagu xoraysteen iyagu saasay qabaan daday xoraysteen laakiin dad inay wada degan yihiin dhulka dhulka la kala leeyahay ilaahay ku kala dejiyey in la wada tashado mooye aan qofna go-aan qaadan karin anugu waxaan qabaa dad baan weli ogeyn taas laakiin markay ogaadaan waxaan qabaa sida ra'yiga inay noqonayaan dad saaxada soo fadhiista oo runta qaabila ilaa iyo haddeer lagama wada hadlin aan goosanno keliya SNM iyo gruubkii yaacayay waa go'nay mooye gobol dambe oo laysugu yimi oo laga wada hadlay ma jirto in cigaal baa ugu dhowaa inuu xal keeno oo soomaali weyn aado oo nin smarti ah anugu waan u qiraa waan dhowr jeer baan ku nin smarti ah oo soomaali weyn u socda oo dadku raba xulanaya uu meesha geenaya SNM-na wuu ka takhalusay actually wuu ka takhalusay wuuna ka baneeyey saaxado waad og tahay daahir riyaale oo gaashaalo sare nsahaa buu ku xogeen ka dhigtay
وسببها إنوكي لكي إن عيالينها إسمارتي سومالوين وسعودة لكن وحو سوغين كالسكا أي مقدشة كده مقدشة كده راتو دقويني مركا إنتا سنكا ويه داد بضان وحا أي راهدان دبعا وي أرق بضوتا هاي شرر بضان لسيقا كي برعو كي شيق كي بورما كي ميلا بضان داد بضان وحي راهدان مركا سومالي لان آيه كتشي قيدا وحا لسوغي ياري بيلاها ودالة قبل هذا وقوي أردت أسي محاكا جيرو شرر كاسي محاكا صباح التاكتل وحاربا صومالي دا أما كونفر هاتشوين أما غوي هاتشوين أنا عاد يقل يلا لبا أوغ مركان نتقني أنه أسل أم لما نشيننا همات على نرشيني أردت دا كوين أوغادان غيرو سعو عيان لسلا الله إذنكو أيا مركاسي إذنكو أيا نرمهانتا ريكو نرمهانتا لي همات على نرشيني أدنا أنا أقول نرمهانتا هبر يونسبا ندره وينكو رشيني محالا قوض هذا يهو من صومالي نمو دقان كإن حبدا لتوتيو أكتاكت اللي حبدا توتيتي يقاتبين ساسو هتا هذا نوحا من النبضة أينو أطينو هذا نوحا مرة بعد ما نشير يسوقني من بربرا بربرا وحا نوية علي أو اسموكا يالي يو اسموكا يالي سفير كحيانكي تريانيقا مركز صوماليا قابل سنا فبربرا إيماني ساقا يلد قبل الله قوي بالأنويدية سؤال محي ربان وقتك الصوص عضا ما دام الكونفور أي يو يقاني تريانو إنما أقول محي دوني سؤال شاس في نويدية يعني ما أنت مرة عن ربوتك وحال ولا كل ذي بربرة تبه هذا يدكيس وغوي ومرك هرب هذا لقى حري تطلع حي قوستين إلى سومالي كده سجيان تتي ميرش تومي إلى سومالي كده سجيان نبقى كوسو قال أنا ودين الإسلام كان صوح حكومنا سومالي إنه كده سجينا لأن هذا أول إنت والله نعرف على شيك على اللي هذا أو إنجليز خولتي مركا واحد أنا إنت أمرك إنجليز إنت أمري ويسكتي ويسوق دي برو حوات يعني برو كونفور بوها واي هاي بويل واحد اللي قمنا ويسكتي هكا مالكا وحال لقوا وضع اللي إلا وضع الشيرو نبت قليل لسي بلاريو مركا وحايا يستيم بورمي وأبرتي فيبر ورمي بور ما قبسلين وحال اللي مالكا كم هذا أسلم يا عبد الرحمن تور ودكي مليو تشوقي يا قرار عبدالي كهالي إن بورمي لقى صوبه ما داما لقوا وضع اللي ينبض يين ذكر لحد هذه إمبارة ما لقى صوبه وضيال سمرون الوقت وين وعقارة أنت وقعت عبد الرحمن تور لكن ده كل جروب كتير أو من تدي ومركزنا من الدجال هدي دونا أو عبد الرحمن تور ويريد دونا ما يقبل ووعي رمي وحول با إن حبض لجو حللو أنت هتقول وين عادي إن وكسب إحنا بيدي عبد الرحمن تور ويا يحلو شيء والله الله يا وكسب إحنا بيدي أكسو والماش بيكسب إحنا لكن أنت أنا وحنا كل هذي النبض مركي أمبر عني ما نقول مركي برعو أنغو أن وحبوه جين وأبابرك وصعده وأي لقى إنك حسن حسن يسلى إلى هذا وعجينا إن كان دادعية برنامج كي هرجيسلى لقى صور دادعية وقاطي ولما إن كان دادعية بوحو كقرية قدومي يسي أسلم أو عبد الرحمن تورها برعو وقى صور رئي قدم وقبتي قد وحاسقين وقولي هدح شرب على قبتي والغضاء لقري والقديه مركي لقري إن اللي هذا عبد برد اللوني وقدومي اللوغة دقي هكا مركي اللي يمبرعو أنا وشوق لشان هذين كبعض ما كانوا سألاني بالي مالك إذا متوما توما قف بالله كل من نوغو يلا أو إنه بالإسوار يسنو خير البابا توما بودري خير البابا مركي توما دري أقل ما لقري ولا تجي شكدي مركي ما نلعب دورا ولا يا كعوني ما توي نقول سني أرنتينو وينو قاينا قوسي بين كل واقعنا جم هذي لو سكون راضي إذا كانوا حرمنا إلى دو غاطة إذا كوا يا مركا أتكلم الله الله يوافق أنا لو سمرون لولبانتي عيسي وسجلوا بيش شوغا ودي طبعا طبعا لقى صعولي طبعا أنت يا بيكون نقطي ذاك أنا ما كان مانت على ما تجي الميسا برع على شوغي يا بيكون نقطي وحيلا أنا السبب إنه هاكر يسوقني من قوس ما هم لكن واحد إنا والله لو بنا بضع يدك يستحق أنا كبعدنا وحي آيها لقاها الله لقاها الله مي وحي وحاس وهو إن أكتر إن أقل كني قرقة مارتنا أنا نقول بحمي إنه يدك ربحمي ميسا هذا إنه قوان صوصان هذا إيه كان وعبد الوراب يقول انت وهبرت على هرهد ظاهر بها ويقول لكم بحم بيسان انا لا بحم بينه برك والله قصر ددك معنوه ما معنوه وانا لالين يا ميا ولا لين يا وي برك ددك ان ددك لي ددك جوغي ماشي دول بهانتي ورتغري عيسى برو ما يبقين او وايو وهي اسو بريرين تبهد خبيسن دد كسو قحي ايتوبيا ددك رفاتن نولي عين اولمبي انت يمادين بربليه برعو bay waxay rabaan in laba kala hadlaan oo ilaahay hornimay oo wa soo jabteen dagaal ba soo gashay dadku waa burburay balse loo noolaado aan barano oo idinku dadkiina baray si loo noolaado
iyagu saasay u yimaadeen, iyaguna qab karaaba ku jiro maanta waad haysataan dalkii dalka gooya. Laakiin way isdiiday kabacdi arif nus saaca kabacdi cabdibara daa istaagay heshiiskii slm tu akhriyey aan soo noqolaaliyoona waktina siiya bal dibdib baan isugu noqon anagu diyaar umaan ahayn. Markii maalinnimadii habeenkii dib loo noqday lasoo wada hadlayna cabdiraxmaan tuuri waxaa loo tegay iyo xasan jaamac waxaa arrintan meel heshiis baan ku jiro waxay yidhahan maya annagu waa nala handaday mana hadli karo waa nala didaya haddaanu arrintaa ka hadalno shacabkii askartan aan halka haysta jamaadi idinku saa yeelsa idinka jirtaa go-aan baa markad waxaa la yihi haddii gacantaadu ay sidiq kaa gasho si loogala baxo waa inaad la timaadaa. Marka annagu meesha istawashigeedaanu egnay hubka haystaan dadku san yihiin dadku inaanay nidaami ahayn very simple waxaan ihi okay cabdiraxmaan warkiisaanu qaadanaynaa waa isbadbaadanaynaa hadafkan wuxuu noqonayaa ilaa waxba kala qoran mayno nina wax saxiixi maayo nin wax saxiixi karaa ma jiro oo golaha jooga waa inaynu ku heshiinaa waxa la yidhahdo okay nabadda iyo wada noolaashaha aan ka wada shaqayno goosashada slm aad kuwaxla kala qoranayaa ma jiraan. Maalinkaas maalinkaa garaad saleefaan garaad maxamed oo garaadada dhulbahante garaadada ugu waaweynah wuxuu joogay burco maalinka 18 May ee la goostay b b c daa soo wacday arkiif iyadoo laga heli doonaa ulmananaya wuxuu yidhi annagu meeshan waanu idin nabadgelyo goosina umaanu imaan slm na maanu ahayn waayo beelaha samarool iyo ciise iyo dhulbahante iyagu slm ma ahayn slm haddii iyagu goosi rabo waa inay barnaamijka goosiga beeluhu ka wada hadlaan garaadadu isu yimaadaan cuqaashu isu timaado siyaasiyiintu isu yimaadaan la kofeeyo haddii goosi xataa la doonayo barnaamij goosiya oo la wada leeyahay oo miiska inta la wada barto la kala qorto oo qolo walba waxay leedahay la og yahay laisla yimaadaa laakiin slm baa goosatay oo annaga hoggaanka sii haynana nin baa wuxuu ku yidhi habeenkaaa waad goosateen idinkaan isdilaya annagu idinkaan la talinaa bu yidhi haisdilina goosina dhawaaqina nabadgelyada inoo wada aan saddhex gallo haddaad goosataan oo goosigaa ku adkaystaan idinka beri kow isagay bu yidhi madaxaysaan annagaa idin nabadidin dhexdhexaadin doona insha allah bismillah karim bu yidhi tii baana dhacday oo 92 waxay dambeeyeed waad ogeed berbere iyo hargeysa iyo burco waxay ka dhacay cabdiracaafuur iyo gruubkiisa iyo gruub kale loo kala sabtay labada oo umula duucu ka dhacay oo la kala siixan waayey qof walba waa la socdaa waa dagaalkii waxaa ka horreeyey habarabartuu ka horreeyey wayahay halkaa igu hay shirkaa burco qaybteena dambe aan u dhigan doonaa maanta iyo xaaladda la taagan yahay weli 30 sano kadib waxaa la raadinayaa ictiraaf adduunkii meel walbaa la tagay ingiriis baa la yimid hadda maraykan baa lagu sii socdaa xaaladduna weli way kala taagan tahay gobolladii intii hore sidii hore ay u diidanaan bay weli waxay u diidan yihiin askar baa waddankii haysata dadkii waa la qasbayaa xaaladdu hadda halkee maraysaa xaggee loo socdaa walaalo horta waa mahadsan tahay horta goosigu saddex shay buu dhinac kaga yimaada saddex shayna dhinac buu kaga yimaadaa international lowga saddex shayda ka helagoynayo kow waa in dalkaasi kristan yahay oo islaam laga goynayaa islaam yahoo kristan laga goynayaa labo waa inay minority yihiin oo dadkaasi minority ah oo dadkii ka badan yihiin oo laga goynaya saddex in dadkaasi af iyo midab iyo luuqadda ay ku kala duwan yihiin saddexdaa midna ogooyiba taalo waxaa uga dhowaa qolada koonfur galbeed baaba luuqad leholayaho may iyagaaba hadday sheegtaa ay go'i lahaayeenba soomaaligii iyo minoritina maaho dee waqooyiga iyagaaba sheegtay inay laandheere yihiin hor saddexdaa international kama muuqato laba qodoba kale oo gudihina kama muuqato oo dadka deegaanka jooga ma wada lahaa heshiisa inay go-a cidda laga go-ayo ah dowladda soomaaliya dowlad soomaaliya isku ah republican somalia isku ahay ma qabto wax la yihahdo goosio u ogolaanmayso inay go-aan labadaasina meesha kama muuqdaan marka wuxuu waxay noqonayaan in maaweeladu ay sii socoto dadka la warariyo maalinba maanta waxaa arkay gaalkii william oo ka degay bargeysa oo dadku ay suuqyada marinayaan waa wiil yar oo reer kaadhiga oo dhalinyaro ah i don't know ictiraafku keeni karo wuu hadalli karaa lacag way siin karaan laakiin ma garan karo ictiraafku keeni karo ictiraafka ilaahay baa haya nabadna way heli karaan laakiin wiil yari hadduu ka dhawaaqo ingiriis oo dhan
waxa ku filan toban warqadood oo toban kun oo qof qoraan oo la aamusiyo oo kursigiisa qiiqiin la geliyo waa farsamad marka taasina ma muuqato marka anigu waxaan qabaa ictiraaf hadda muuqda oo imanaya ma jiro adduweynuhuna uu sheegay maalintiina wato gabadhii commonwealtka ee wuxuu qaabilsan ingiriisku waxay tidhi annagu authority-ga hargeysa gobolka hargeysa xukumaa dadka xukumaanu la hadlayna xataa dowlad maydhihin waxaa ka xanaaqay shacabkii iyo dadkii aqoonta lahaaye ingiriisi jooga annaga noogu yeedh bay ilaaheen dowladda somalilan authority ha noogu yeedhi way ogyihiin authority maraykanku saas kale waxay yidhahdeen annagu sovereignty-ga soomaaliya ma fariijin karno africana ma nihin cid aqoonsan kartaana ma jirto marka dewaasdhimasha un waqtigu inuu annagana nagu dheeraanaya iyagana uu ku dheeraanaya lakiin waxaan qabaa in dhallinyarada soo kacday iyo markiya midnima dhallinyarada ku dhawaaday inay maanta haystaan janis soomaaliya maantii 91 ilaa iyo haddeer xamar maalinba waxbaa kacay koonfurta maalinba waxba kacay guul bay gaareen ciidamaysan yani international waxay haystaan legitimacy cidda baahani wacayo waa dad qooyi jooga baa baahan oo baahi qabe koonfur baahi ma qabto koonfur waxa haystaa calanki legitimacygii united nation kii iyaga haysta oo fadhiya waqooyi waxba ma haystaan way ku doodi karaan inay yahaan war waxaan waxba ku leen wax naga siiyo aynu isku darsano wax lakiin inay yahdaan waanu goonay weligaan aadan auna fadhiisan karin league cara fadhiisan karin aadan fadhiisan karin united nationka iyo macno badan kuu samayn mayso dadkun baad wareeneysaa waqtun baad ka lumaysaa dadka anu saasaan qabaa marka ictiraafku waa kooban yahay waa maxadad waxaan qabaa in dadka shacabka waqooyigu ay dib isugu noqdaan aragtidan la bedelo aragtid kale lagu celiyo la yihahdo jabhadii s n m hadday idinka guul idi ahayd annaga guuldarayno ahayd baan anagu qabaa iyo dadkeyga deegaanka kale adiga guul bu ku ahayd lakiin way dhammaadeen bet cusbaan faran oo aan wada hadallo oo koonfur waa tane aynu inagoo waqooyiga koonfur la hadallo haddaad taa diidaan weligin goy maysaan annana idin raaci mayno goosiga diyaar uma nihin lakiin intaad taagantihin waa goonay annana waxaanu leedahay maanu goyin versibal waa hagaag barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa wax badan oo runtii oo dhiraandhirin ah oo qodob walbana ku salaysa inaan isdul taagno lakiin caawa intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa qaybteena koowaad ayna kaga hadlaynay hadafkii jamhaadii s n m iyo dhismaha somaliland martin uu nagu ahaa mudane xaaji jaamac ama alxaaji jaamac yuusuf ibraahim oo ka mid ah haldowrka soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka ingiriiska kana soo jeeda deegaanada khartumo aad baan kuu salaamana mudane aad baan kuu salaamay mudane aad baa mahadsan waqtigaas baraaruin insha allah hadii ilaahay aada uu faahfaahin dheera waadna mahadsantaha